أحكمت واحد كو حكمت الدنبيلة أحمد محمد إبراهيم إنا فاضمة محمد أو لبي سدن شرعة صدح صنع أو حرق قابادة يتضاب بقول أو كن أو جناح مالي ديدة مواطن مساس كي ضامة إسلامة كان واجبات كيسي إلهي كويك مضي وكعيب صادي صلح كدين وصيحة ترابي قريقا قريقا صلى الله قيبضها كدين تو قيمت أيو قريقي تفصل لعبتي أو صندوق لحجتة أيو تبيي هنا كلاب حي العقدان سيديد مليان لعبة غول السويمان لاشي الله يكوبي لا تطور ساتل كاكم مغنا صلاة دي السوحة باي هيد يوان سويت كذي وان صون نقضي تبترا قرق وانكو صون نقضي تبترا مركبة حافظ دو غيل غيلنا سبان كذي كسو غلي تبترا قرق ما قلنا بيقول العقدة واللقاتي ساسكو عم ببحضي أنا أقصد إن في الدبيت كا توجو يا كحسن قلب كعف بقول ستيتن أفر بقول كوبي ستيتن هيك يا قابط حكون سنوح وكره بينما أو ساعات وهاي ستحدها بينما حلي هذا الصلاة لاقعة لبنو الصلاة في كل مخي هاي صلاة الصبح وشاب صدي كل جيسة وقوم بخذ لقاي لا أرين تاس مركي أشاعيين بوليس مركي أشاعيين أي أنا صور هذه لأن أقول لي سفي عبا للو قبطي قولكم مراد الشاك حكمكم كان محكمة ده محكمة قبل كمراد الشاح وحيسي وافقصن قضبك بقول ستحي اللباتان حيرك هابك عقابت اي دمي كوها شيء احمد محمد ابراهيم انا فاضومة محمد لبي استنشره محكمة وحي كوحو كنت الدنبيلي احمد محمد ابراهيم انا فاضومة محمد او لبي استنشره صدح صنع او حرق عقابه ده يتضاب بقول او كن او جناح مالي ده oo laga xukumay qodobka 480 iyo 480 paragraph 1 xeerka ciqaabta guud hadii uu bixin waayo waxa lagu bedeli doonaa xadigaas xalq ciqaabta lacag u dhigma waxa lagu bedeli doonaa xadig ciqaabad u dhigma qodob waxay ku xukuntay u codskatay xukunka qodobka 480 iyo 480 paragraph 1 xeerka ciqaabta guud حكم سنها وحا حالي قلو قصو بلابيا مالين تي لاسو حلي او تاريخ دا هيد صدن كيبيشي تبناد لو كون يستحيلات حكم كان وحا لقو دا واقيمان تي تاريخ دا هاي لحي لاتن كيبيشي كوي تبناد لو كون استحيلاتن وحن كوري چيرنا العقتي لبناها لقصو دعايا ما لقصو حضي وعدد كيدي هاي 8 مليون يو لحب غلو كون oo shilin Soomaaliyana iyo 20 dollar oo lacagta doorta lacagta adaga ayaa maxkamadda ku wareejinaysa soo qaato xaqiisi Ilaahay u soo celiyay oo ninka miskiinka isagoo salaad subax ku maqan laga dhacay ee xalaal maalka ah Ilaahay u soo celiyay xoolahiisi ayaan ku wareejinaa hadana ay maxkamaddi iyadoo dhameystiran oo shilin ka maqnayn saasaan u sheegnaa oo warbaahintan u sheegnaa dibani heena markaatkii ahay dadkan aan u sheegana wixii soo dhameystir ma lagu wareejiyay aad iyo aad baad mahsantihiin waxa kala mahad celinna briska gaar ahaan ninka askariga ah Shucayb ee salaadi subax qabtay ee uu ku yiri saan war ku hayno markuu yiri maarban sida maxay istaan maarban sida markuu qorigi ku qabtay si maxkamadda u hor cadaatay ayuu lacag 8 milyan iyo 600 kun markaa wuxuu ku yiri baa la yiri noo qaybi ana markaa qaado ana markaa qaato marka dambiyirkiisu si waa inuu lacagta qaato saasa sadiga lagu keenay cadaalad lagu qaaday aad iyo aad u mahsiyahay asargaasi oo aan moodan dadka soo shaqeynaya dhamma booliskuna wada mahsiyihiin hariyaha beegtagihiin aad iyo aad u mahsantihiin xukun sanaa waxaan ku soo aadanay faldibeedka tuugo ee ku xusan qodobka 480 480 xeerka ciqaabta xukun sanaa wuxuu koor habeenimo oo ay saacad u ahayd saddexda habeenimo xilliyada salaada loo kaco dibanuunu salaad ku maqan yahay salaadii subax uu jabsaday gudigiisa kana xad lacag dhan 8 milyan iyo 600 iyo 20 dollar isagoo lacagtiisa ta waxa dareemay ciidanka biliiska oo heegan u ahaa inay mar kastaba ka hor tagaan ama ka daba tagaan wixii faldambiyeeda dhaca ciidanka biliis waxay ku guuleysteen inay soo qabtaan xukunsanaha isagoo dhexmaraya suuqa magaalada Hargeysa dhexdiisa kadib markay dareemeen lacagta uu sito
iyagoo awl boo horana u yaqaanay inuu falalkaasoo kale ku kaco waxaanay ku guulaysteen inay soo qabtaan saana ay saliga ku geeyaan waxa kale ay sameeyeen ciidanka biliisku maadaama lacagtii iyo xukunsaniiba ay hayeen inay imiidiyaha ay ka sheeciyaan sidii qofkii lahaa uu yimaado saliga dhexe magaalada Hargeysa xaggana waxaa yimi dhibanaha oo sheegtay lacagtii laga xaday qadarkay ahayd iyo sifihii looga xaday iyo wixii laga jabsaday lacagta saasna waxay ku aqoonsadeen ciidanka biliisku inuu yahay dhibanihii saxda ahaa maantana waxay maxkamaddu ku dhawaaqday xukunkiisa aad baan ugu mahadnaqaynaa ciidanka biliiska oo mar kasta heegan u ah inay ummaddooda u shaqeeyaan si hagalaana wixii falal xadgudub ku ah qaranimadana markas maxkamadda iyo xafiiska xeelaanta horkeena aad baan ugu mahadnaqaynaa biliiska soddonkii bishii tobnaad abaa kuliyo saddex laataka abaaro lix diyaarol ciidanka saldhiga dhexe siiba ciidanka ilaaliya banka waxay gacanta ku dhigeen eedeysane aqoonsi ahaa oo sita bacdhan oo lacag ah iyagoo ku jira waajibaadka uga shaqo qaran yaqaanina tuugaa socon ahaa oo u yeedheen maxaa ku jira kuyii wuxuu ku yidhi waxaa ku jira maar kadibna u eegay waxaa ku jira lacag wuxuu keenay saldhiga dhexe markuu saldhiga keenay taliyaha saldhiga wuxuu ii wakiishay kiiska inaan baadho isla markaana cadaaladda aan ku iftiimiyo kadib tallaabooyinkaan biliis qaad ahaan qaadnay waxaa ka mid ah kow inaan la hadalno maadaama aan ahayn dhibanihii warbaahinta taasoo la shaqaysa ciidanka biliiska waxaanu faafinay lacagtii si aan u helno dhibanihii kiiska alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin dhibanihii unoo yimid annagoo weydiinay astaamihii lacagta dhibanahaasoo ah muwaadin masaajidka idaama isla markaana waajibaadkiisii ilaahay ku xigmaday u kacay masaadii subax kadibna uu sii handaraabay gurigaasoo laba qaybad ahaa kadib in tuug yimid ayuu gurigii jabsaday lacagtii oo sanduuq u dhex jirta ayuu jabiyey wuxuuna kala baxay lacag dhan 8,600,000 iyo 12 kadib markii aan wax ka qornay eedeysanahaas wuxuu sheegay inu lacagtaa leeyahay experience ahaan iyo khibrada biliiska aan u leenahay waxaanu baadhis dheer ku samaynay anigoo isticmaalnay qodobka 199 inaan xuuraan dhan u dhex dhigno kadibna waxaan ku guulaystay inaan eedeysano qarto ilaaho anigaan hawshaa galay sidii baa maxkamadda awoodda u leh qaadista dacwada anigu soo gudbinay masaajidka ku maqnaa salaadi subax bay ahayd waan soo tukaday waan soo noqday dabeetana gurigii waan ku soo noqday dabeetana markiiba xaafadda oo qeylqeylina sabaan kadib ka soo galay dabeetana gurigii maan gelina gurigii lacagta waa la qaatay saasaan ku ambabaxday saasaan dabeetana anuguna meelahaasaan iska soo marmaray waan iska samray marka ilaahay maad ka gaadho waan iska shaqatoo kuul waan iska doonto waan iska samray kabacdi markii maalin ka soo gudubtay ayaa ilaahay ciidanka garabkooda ha gale ayay soo shaaciyeen lacagtaa markaa saasaan ku soo hawlgalay insha allah ku ogaaday dhismaan ka shaqeeya gaar ahaan kuulaha ka shaqeeya ilaa xukuumaddii hore ilaa xukuumadda imanka talisa dhismaasa ka shaqeynay markii magaalo marka dhismaa lahayd guri walba marka dee joogo amba 500 baan ka soo horreeyaa aan ku raago amba qaldowal oo kalaalka noqon kartaa amba qaldowal oo kalaalka noqon kartaa amba haafurstaad oo kalaalka noqon kartaa aduu ilaa dee dowladdii siirayaal imanka talisa saas ma lacagta u horreeyay walba sanduuqa ku riday waxaan halkan aad iyo aad uga mahadcelinayaa
هذيك بليسة يلك سيد شغل حقبت كودا يس شعب كودا واحد يجين يعني هذا يا ذم هذا اللي هي سيد أجر لانتي شعب كودا قش خيانيان هذا برضو ما نغيا أنا قو كهاللي مجا عندي بناها أحمد إسماعيل يوسف أو عندي بناها العقتل أي كم بغنيت يلا جح هذي وحال وقوم بخذ لغاية لأرين تاس مركي أي شاعيين بوليسكو مركي شاعيين أي أنا صور راضينين وقل لي سنفي عبا للو قبطي وانا لبا ونوبا على كيسكي إلا نعلقو دبانيه إنا نلحي إنا نعلقو دبانيها اللحي العقتو أي كم بغنتها سيدا دراديد وحال مهاد بقارة أنو لغاينا تليها بسلقة بوليسكا أحمد داهير تالي بارها دب بارها صلّي كان حي مختار إيوه نكِي قعدت كده جاي شعيب أحمد أوه استجوا حما تور تكوس تيجي ندق نوكا ما حد زده أقولنا وراها لبكاس وانو ما حد قينا سأسأل العين تكوس حركة شيء أقول سجله وانا لقى قاضي وانو يالني حكبتي أبو دولا هذا والله قد بيجي كرسوره هو كي هاي بوسة آت باروكو بحد لقينا لما كان بدا حدا هاو شاس إيه بوليس كارهان إيه تليه هو دقود وانو عرقلو إنه حقر الآن ومدودة هيكن اوغيهين او ايو عديقيا دفاع قدعه